وحنهاي وهديقة جسيدة وحنهاي وندمع. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ومرك الإبرامج كأني أرضي تحرين نوها أي نصاب بلوني وحن محن له ذي برامج قط رجلا إن أرضي كستا جوب تشغل جو جرسيو إن حليقة فسحة لجو تشرو وحن جو جد تشرني فم تريجا شابتر كينا لاف فنشل اسمات كيسكا عشان كينو كبادين كم تكسك نسوق هذا نعشرة نلص عتام بمهمة عشان كلا بعض وحن نسوق هذا نوحن له هذا إن محن له ذي سيد تكسك نسوق هذا نع عشان يصير هذا وحن نقاد نع وحن له هذا إن لوكال جوفرمنت تكسكا إمك إياها توحن إيماننا هذا تكسسكي بالعشوري كلا وذا قادن كرمينه قارنا وحبين كالكلوش بين كقادن دون قارنا وين مقعابيو وحبين وين يدين شرح قاب كنا قنايو هذا تكسسكي هذا بمحكمة هذا examples of taxes charged by the government are import duties, export duties, excise duties, airport tax and estate duties. عشورها كلا أي دولة قادة وحكمة عشورته محن هذا مرك الألات اللي سود تشيني لقى قاضيو iya arabta mar aya cashuurta laga qaadayo maxaan la arabta marka la dhoofinayo marka la dhoofinayo marka la soo dejinayo way kala qaalisan yihiin marka arab la dhoofinayo wadanka lacag adag ba soo galiis wadanka lacagtiisa ba maxaan la adkaanaysa wadan dhaqaale uu noqonaya deena cashuurti waa laga yareynaya waa laga khafifinaya qofku wax dhoofinaya qofku wax soo dejinayo laakiin cashuurti waa lagu qaalinaya marka labadood way kala way kala cashuur qaalisan yihiin in import tax ka ka cashuur qaalisan export duties ka excise duties ka horna waradin ku sharaxay عشورت الصلاة على دوين قاد كله تشوتشيو وحن بالورنا يوم باكست أو قادة وحن صار ناي بقول كيف ليح بقول عشورة ما نصار لأن وحن يري كيلو في شيء كان وحن نقول كرام هذا محن هذا سطح بقول الدور نقطة قفنا عن ماي محن هذا يعني مسكدينية لأن ما حلو تشوتشيا وحيابها محن هذا أن لوبه نين بلو تشوتشيا ما حياب لدوين لا يري ليتيس كان محن هذا إيربوت محن التاكسكا diyaaradaha soo degaya dadka ajaanibka imanaya alaabooyinka isidani kargooga ashuuraha laga qaado ay taasina noqonaysa sidii kuu horan ashuurun baa loo ashuuraya fahamku baa muhiim state duties kuu farabadeen ashuurad badan oo daynaan soo dhigan ba jirto dawladdu ay qaado kiisaska tusaale maxkamada dadka tan wal ashuura kiis kasta ashuur baa laga qaada dadka maxaan leedahay marka dhalka loo kala wareejinayo inheritance tax baa jira ashuur dadka maxaan leedahay dhal kale ee laga qaada jira laba qof marka hanti loo kala wareejinayo wax kala iibsadaan cashuur la maxaan leedahay ba jira marka cashuuraha soo dhan state duties baa la yiraahdaa markaas hadaba waxaan halkan tusaale national ku qaadanayna hal tusaale waxa la yiri a tin of fairness used for a coating cover wires is subject to 30% import tax and then 15% sales tax halkan laba cashuurad bay iswaan qasacadahan yar ay ku jiraan maxaan leedahay waxyaabaha maxaan leedahay cover wires ay ku jiraan cover wires ka wala dhalaaliya gowrida lagu buufiyo midba lagu sameeyaa adu daasada yar qasacada yar maxaan leedahay ee wabo cover coating wires ay ku jiraan ayaa barkii hore 130 baa lagu cashuuray oo import taxki 130 buu ahaa den hadana maxaa la saaray sales tax baa la saaray value added tax baa la saaray ah 115 how much does it cost how much handle does it cost muxuu noqonaya hadii qiimaheegu markii hore uu ahaa maxay 100 shilin haduu ahaa finally cost after these taxes have been added marka labada cashuurayo la saaro ay suwan import tax ka iyo sales tax ka marka la saaro qiimaheegu markii hore 100 shilin ahaa aakhirka muxuu qiimaheegu noqonaya okay dhowr siyaad baynu ku maxaan leedahay shaqeyn kara arday waxa muhiim ah inaad family leader ku noqotaan waxa la yiraahdo in percentages waa muhiim weey marka hore waxaan oranaynaa baasheer intaan cashuuraha la saarin original cost-keygu wuxuu ahaa 100% bay noqon shayga marka waxna la saarin sidiisa yahay waxa la yiraahdo waa 100% baa la yiraahdo maxaa la saaray marka waxa la saaray 100% ah maxay 100% baa la saaray ah maxay import tax balas waxa kale la saaray 115 ah maxay sales tax inta markaynu isu soo geyno
waa 145 okay arday walow waxa doonay inay la fahanto 100ku waxa weyn waa intii ay taagnayd markii hore ee maxaan laadeen in qasaad yar 145 kaasina waa ashuurihii oo la isku soo daray imi kaliya waxaan isweydiinaynaa hadii 100kiiba 100 u ahaa 100 shilin imi suu noqonaya ma garanaysaa ay 145 dhan muxuu cash ku noqonaya marka waxaan leenaa it finally costs waxaan leenaa 145% ama 1.4 baan oran karnaa ama 1.45 baan oran karnaa times subhana allah imi suu taagnayd markii hore 100 shilin bay noo taagnay labada ebergi labada ebergi way soo baxayaan deedna waa maxay 145 shilin labadaasi way waxa la moodayna imika number aan isku keen la kaadin laakiin way kala badan karaan waxaan aan kaliya labada number baa isku soo dhacay markasta isku mid ma noqonayaan si kala waan calculate gareen kartaa waxaad oran kartaa sales tax isku muxuu leeka marka 15% muxuu ka noqonaya 100kii shilin deedna sales tax ka gaab muxuu ku leekanaya halka waxay noogu baaqiyeen 15 shilin buu noqonayaa haye aan import tax kim buu noqonayaa dad gaar soo saartaan ma mushkila 30% buu ahaa 30% muxuu ka noqonayaa 100kii shilin ay taagnay labada ebergi isku jar then import tax kim buu inoo noqonayaa import tax kim buu noqonayaa halka waxay 30 buu inoo noqonayaa shilin haye ashuurti sales kiyo 15 shilin iyo ashuurti ahayd maxaan dhahay import tax ku 30 shilin iyo 15 shilin marka la isku geeyo marka labada la isku geeyo waxay noo soo baxay 45 shilin imisa taagnayd markii hore 100 shilin bay taagnayd 100kii shilin marka 45 shilin loo geeyay maxay noo soo baxay 145 marka sanawad calculate gareen karsan sanawad soo saari karaysaa laakiin qaabka loo calculate gareenayo iyo fahamka ayaa aad iyo aad muhiim ah qaababka ashuuraha loo qaada kuwa kalena percentage baad iyo ashuurta lagu qaada percentage kuma eegaranow halkan waxaan idin ku qoray maxaan ilaahay 2 meelo laydisa kulay buuga laydisa ku qoran insha Allah ka soo shaqeeya halka wax leenay Umar ba maxaan ilaahay mushaarkii suu xiyay 9000 waxana Umar la siiyay allowance 22000 that means 9000 maan ashuureyn way haye een waxaad ka soo qaadaan ba laynayni in rate ku maxaan tagas rate ku yahay 100% lagu ashuuraya imisa ashuur Umar bixinaya su'aashan labaad gaariba qiimihiisu u yahay 280,000 in kuluud tagas marka ashuurta lagu daro imika ashuurta bay ku jirtaa inaga waxa la ina weydiiyey marka hadii 280,000 ay ku jirto ashuur ah 120 haday ku jirto inta ashuurta lagu darin ka hor qiimihiisu wuxuu ahaa su'aashan labaadna in iib maxaan lahaa in maxaan lahaa in sales tagas ayaa waxa uu yahay 106 balaynayri haddaad computer $206 iibsato imisa noqonaysa ashuurta computerka laga qaadaya computerka marka la ashuuro waxa loo geeyay maxaan lahaa lacagti sales tax ka loo geeyay qiimihiisu muxuu noqonayaa what is the computer's total cost marka waa include tax markan waxa weyn waa exclude tax ashuurta kuma jirto laakiin marka ashuurti lagu daro muxuu computerka qiimihiisu noqonayaa balayna weydiyay een kulayl la isla badan oo kale insha Allah walaadin diri doona hadii ilaahay raado een waxa sameeyaan qaabka casharka loo la soconaya muhiim ah waxa laga yeebaa laba cashar oo kala duwan marka laba jeer la soo kala geliyo in meel kala duwan ku dhacaan adiga laga rabaa in isla doonato casharka hore aad soo bilowdo een hadii jeerna marka gasho maxaan leedahay salaam iskuulka marka gasho een YouTube-ka channel-ka magaciisa ku dhufo video-ga ugu horeeya ku soo baxa channel-ka magaciisa ku dhufo yadna video-iska ku dhufo wixii duunay baa ku dhama ku soo baxaya deedna halkaas aad kaarka xisaabti phone 3-ga iyo phone 2-ga iyo kolba 4-ka iyo kolba waxaad uga baahnaayd insha Allah kulli bilay laysna inuu sameyn doono inuu habeyn doona een intana xisaabta xisaabta xigta kulmi doono assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh